السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. دلاغة قرصون اعدان كا موقتهي ان ايس كريم كاد استعمال ايسو اعد كوا فرطو اما قوبها معمعان لياشا اد كعبتا انو خطر كوية هاي عافيمات كاغا اسلامار كان اينا يافر حانون اي قصب كوكويه هنا كوكو دعان هدياد استعمال شو برفكا اما ايس كريم كا oo markasta afka aad ku hayso afartan xanuun iska filo. Xanuunka koobaad waa tonsillitis, xanuunka labaadna waa sinusitis, xanuunka saddexaad waa sore throat, xanuunka afraadna waa toothache. Afarta xanuun ayaa qasab waxay kugu yihiin inay kugu dhacaan haddii aad ka fogaan weydo isticmaalka ice creamka. Guud ahaan gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan oo dadku baraf badan ay cabaan, barafka biyaha lagu darsado iyo ice creamka oo isaguna baraf laga sameynayo iyo waxyaabo macmacaana ama caano iyo waxyaabo noocaas la fadhiisinayo oo markaas uu noqonayo mid barafaysan, dhammaantood barafka oo aad isticmaasho sidiisa aad u isticmaasho ama cabitaan aad ku fadhiisataa waxa uu kugu keenaa afarta xanuun. xanuunka koobaad waa xanuunka bulshahaan aynu naqaano qanjaha ama qumamka. tonsillitis baa la yahay luqadda caafimaad, waxa qaybka waxyaabaha ugu faraha badan ee kiciya ama abuura ama keenaa waxa weeyaan isticmaalka barafka dadku ay isticmaalaan. inaad da'da doonto ama level of your age kaaga oo dhan kuma xidhna, da'da aad winta ay taagantahay kuma xidhna. markasta oo aad barafka isticmaasho khatar baad ugu jirtaa inaan qumamkaasu ay kugu kacaan oo hadda haddii aanad lahayn ay kugu bilaabmaan oo qumam cusub oo markaa develop garaynaysa isku aragto. dhinaca kale, xanuunka bulshahaan aynu naqaano sanboorka ama sinusitiska la yidhaahdo luqadda caafimaadka ayaad isku arki doontaa. waxaa isku arkaysaa inaad markasta aad hindhisto inaad caburkaagu bato, in sanboor qaybtan dhuunta inaad ka dirayn dariiriixayo fara badan iyo cuncun badan oo markaas in sanboorkii sidaad ku qaatana waa la arkaa. sidoo kale cuna xanuun qaybta hungurigu inuu ku xanuuno oo sore throat aad dareento ayaa iyadana la arkaa. waa xanuunada qasabka haddii aad isticmaasho ice creamka iyo barafka inay kugu dhacaan. xanuunka kale ee isagana halista aad ugu jirtaa waa ilka xanuun. ilkahaagu hadday kuu caafimaad qabaan, fadlan ka fogow barafka iyo ice creamka. dhammaantood waxay kugu keenayaan in ilkaagii uu jabo ama uu dilaaco iyo sidoo kale ilkahaagu inay kaa daataan iyo ilka xanuun caadiya inaad dareento. afartaas ayaynu kusoo ururaynaa, la sii wadaaga bulshadeena kale. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.